وين مصبيحي أود أبتهي بريهن ويتوحى السعودي معارض لكن قارهان لبدا حسبي معارض كي وطني iyo wicid waxay kugu eedeeyeen albaabadii soo xiratay dad kale ba oo aan taladii aad ma jeestay ma kan wareysanay maxaa taas aad kaga jawaabtay horta laba la soo qabtaan adaa lagu doortay taladii baa lagu dhigay go'aan gaad iyo hadda tayda qaadan wada mar baan gaad xooydiin weydo irdaad xiratay labada mar xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamana waa siinana kaalinta siyaasiga tala soo jeedin beelay talada markay soo jeediyaan inaan qaato yaan tu dhaanto qaato taana xaq u leh anigu mana aflagaadoodo laakiin marka xisbiyada mucaaradka odayaashooda hadda caydu siyaasad ma ogow in laga caytamo miidiyaha laakiin taas anagu caysi man deyn laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyashoodu wadani iyo ucidba markii doorashadii oo kale ka wada hadasay wadii isku soo dhawaaday laakiin labadaydu taladii aan soo jeedinay waxa diiday madaxweynaha taladoodu hadii ana ama sharci waafaqsanayn ama marka aan macquul ahayn khasab ma hayna qaato talada go'aanka taraysiyaan go'aan ma siiyaan marka hadii ay go'aanka ay qaado de ma soconayso basala waxaan ku sheegay waxyaalahan isku jeedin waxa kamid ah waa dhawata shir baa Brussels ku qabtay waxa tagay gudoomiyaha oo isku noogay ma suurtoobaysan waan madax banaanahay halkan dooran tagay dalku siyaasad buu leeyahay ma madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawa ugu weyn Soomaaliya dagaalamaya oo aad og tahay inuu caalamka codso Soomaaliland ila una qabateeyo isdheefka laga joojiyo cirka laga xiro faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada oo nasiib darro ninka laga firaayay bal inuu Soomaali hore u qaado maanta goboladiisa ay ka soo horjeedaan oo burburka Soomaaliland gudaheeda maanta wada og tahay gobolada halkay marayaan ninka isagu maanta la hasaaway Brussels isku tagaya taladiisa jeedinaya maxay tahay laakiin Faysal gudoomiyaha xisbiga wuxuu sheegay waa markii uu soo noqday danta Soomaaliland bay la gashay adna wadigu u jawaabay tan anigu kuma jawaabin danta Soomaaliland isaga ee u gashay inuu farmaajo ka rigisho farmaajo goboladiisa ay isku liisaan maanta oo taa go'aanka ka saareen oo meel u wada ala gareyn dalka Soomaaliya iska dhaaf Soomaaliland halku geeray aad arkayso taladu la galaya maxay tahay kaligi marka anigu waxaan leeyahay wixii macquul waan qaadanay laakiin taladooda ma goyn karaan waa soo dhaweynaya saaxiibtaan u leenahay ma aflagaadeyno si waa yeeli baan hal wada tan la sheegan